بدأ كغوبال كتقدر مدن محمود علي سليمان رماح ورئيس قارة تلفيش كأريال كسيري مقالة هرقيسة أي جواب أذا كبحيي هذا لك صوير قار كمدا حدبانة قولها ديغان كمقالة برعو كواسي أو شيغي إن ودوين مهيم لحراي بدأ سابكا أو أرشتاسي فرين أذا كتيريا وحوجري أمركا عن مانتسيني إيدك بوليسكا بدأ سابكا حيغينكا yani waa hawl shaqo oo jooga halkan si dhaqsaana magaalada Burco ugu noqonaya waxaan fareyna dhamaan ciidamada booliska iyo hay'adaha ku shaqale in aanay jirin dhul ama wadooyin la bixin kara haday tahay dawladda hoose haday tahay waxa jira tuulooyin imika qoryo la isu soo gurtay heer tuulo dhul bixin kara inaanu jirin ama dhul seeri kara inaanu jirin inaan laga faa'iideysan muddada kala guurtaga sida darteed amarkan bixinaya waxa weeye in dhammaanba hadday tahay dawladda hoose hadday tahay dawladda dhexe in dhul la bixin karaana aanu jirin wadooyin la jari karaana aanay jirin dhulka daaqeenkaana aan laga samayn karin deegaameyn cusub amarkaasina sidiisu u fulayaa insha allahu tacaala dhaqsana waanu ugu noqonayaa idara ku tiim dadii haddii gobolka Togdheer aad joogtay waxaad mootaa xidibaanadii ay daan isfahmayeen golihii deegaanka oo siba marna adiga ku daraan mar aad waa durto bal hadda arintaas maxaa keenay wallahi anuu xilibaanama duro xilibaanadu shaqay leeyeen anaguna shaqaan u leenahay waxa weeyaan in la wada shaqeeyaa u baa muhiima taasina kulli weynu ka suqbaxnay xilligii doorashada waan aad arki doontaa waan wada shaqeyn doonaa dhanna waanu u wada jeednaa shaqadaana leh runtii iyo hawsha ballaaran ee gobolka Togdheer ayaana la deemareerka qaarkood in la isturo taas waa wax iska caadi ah duridna ma diidanin laakiin waxaan qabaa hawlo badan oo naga baaqday inaan qaban doono toosina doono haddii Ilaahay ka dhigo wixii qaldan aan toosin doono Battery Koosar Maxamuud Telefishka Aerial Hargeysa